dhowaan meel 10 kilometir ka xigta magaalada Buuhoole ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta waxaa si weyn lagu soo dhaweeyay wakhti bilowday oo hoggaaminayay Gareed Cabdullaahi Garaasoofe oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee gobolada Soor Sanaag ee Cayn ee Khaatimo la isku yiraahdo. Waqtigan oo ka soo kicitay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, waftiga garaadka ayaa xalay ku hakaday deegaanka Goobeyne waxayna saaka shir bilowday kula yeesheen deegaanka Goobeyne oo qaashay wax garadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi goob. Waftiga garaadka ayaa markay soo gareen Buuhoole waxaa la maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Buuhoole waxaana dadka soo dhaweeyay wajidooda ka muuqday farxad sida ay garaadka u faraxsan yihiin waftiga hoggaaminayo. Markii dambe garaadka waxaa loo galbiyay garoonka weyn ee kubadda cagta ee xabada stadium football ee magaalada Buuhoole. Waxaan ugu horeyn halkaa ka hadlay Sultan Siic Ismaan Cali oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee gobolada Soor Sanaag ee Cayn. Intaa kadib halkaa waxaa ka hadlay Aaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahablo oo ka mid ah cuqaasha deegaanka Buuhoole kana mid ah waftiga garaadka la socday. Dhinaca kale halkaa waxaa ka leedahay maamulka Khaatimo ETF Soomaaliya Xasan Cali Jaamac oo soo dhaweeyay waftiga garaadka uu hoggaaminayo. Aan ugu hadalaynayaa dadka soo dhaweeyay waftigoodii qaranimada Soomaaliya ku maqnaa midnimada Soomaaliya samaysinteeda iyo hirgelinteeda waftiga ku maqnaa gabaha aad u soo jeedta xanuun beel aad iyo aad idin ku hambaryeynayaa raadkina nabadgelyo iyo barwaaqo iyo nabad noogu yimi wixii weerara ee intaa dheerna isagaa ilaynu soo aragnay hawaala madaxda Muqdisho ee Soomaaliya wada lahayd ee 16 degmada ay dhismayaan oo si rasmi ah loo dhisayo waxaan soo aragnay isdhexgalka bulshada bulshadna oo dhammaan isdhexgashay oo aan qolada bartilmaameedsanayo qarin lagu bartilmaameedsanayo iyo inaanu lagu bartilmaameedsanayo midna aanay jirin ayaan soo aragnay. Markaa waxaan idin caddaynaynaa mar labaad inay soo noqoto qaranimadii Soomaaliya. Intaa markaan ka gudbo haddaa la socotaane dowlad federaal ee Soomaaliya ayaa laga dhisay Muqdisho mar labaad. Dowladda federaalkii waa federaal oo dadka dhan bay u dhaxaysa in walaal maamul iyo raayo leedahay ay ku abtisato. Waxaan runtii farxad noo ah tilmaan gaarada ah anagu markaan maqnay madaxdii dhaqanka ee sare markii aan joognay Muqdisho ee dhikaad baa lagu maraa wax la yidhahdo Muqdisho dhexdeeda iyo asbaarooyinka waaweyn anaga waxaa magac yeelaayo iyo sumad noo ahaa dhaqankii Khaatimo oba maamulka Khaatimo oo ka socdaa. Isugu soo baxay ugu soo dhaweeyay waftigoodii qaranka Soomaaliyeed ka qayb galay dhismihiisa aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idin weydiinayay waxaanlahay isiiyo waynu aad iyo aad banu soo dhaweynay waftigoodii qaranka Soomaaliyeed ka qayb galay ee sida taariikhiga ah ee aan laba ilaawaanka oo taariikhda mar labaad ka qarmiso Soomaaliya inay ka qayb galeen tahay midibadana usoo taageen. Intaa kadibna waxaa halkaa Gareed Cabdullaahi Garaasoofe halkaa kala hadlay dadweynaha si uu ku soo dhaweeyay deegaanka Buuhoole waxaana uga mahadceliyay soo dhaweynta waftigiisa u sameeyeen waxaana ka warbixiyay su'aalaha ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Way kala duwan yihiin sida aan u ognahay magac haddaan aragay dadka suuciisa sidii uu doonayo dowladda lagu soo dhaweynayo dowladda ayna maanta dhibaatada toogaa aan kaga bixi lahayn inay ayay noqotay in aad uga rajaynayno saadadku waxaa u noqotay baarlamaankii iyo saddexdii xubnood ee dowladda lagu soo dhaweeyay. Dowladdu waa dhibaato intii kale dowladdaana waxaa ay ku ballan qaaday inay ka dowlad maaragtay tayare oo dadka waxa ku tasay dal kale inay ka dhigaan taasina ay ka rajaynayno. Intaa markaan ka gudbo inagu waxaan nahay magacdooda la baxnay waxaan la baxnay Khaatimo ETF Soomaaliya hawlkaas hadal laynoo taxgeliyey oo laynoo ogyahay in laogaado inuu matarnahay Soomaaliya kada federaalka midbay laogaaday oo laynoo ogaaday kuna doonaya Soomaaliya inay kala goorgoor inay leeyahay laynoo ogaaday oo dadka cidka saaran lagu qiimeynayso laynoo taxgeliyeyso laogaaday hadalkaasuna waa beeraha Soomaalida waa nooshii badiil oo hoyaashooda maartay maradiga ay isii eegayaan dadkood oo qabeenkeeda waa leelay waxaana soo dhaweeyay hadal wanaagsan oo wajimo wajib furan lagu tilmaamo fufurin lana soo dhaweeyay kuma aanan arag
سو دوينتن ما انت لو سمي يفتقه هو قامنا يقرا عبد الله يقرا سوف ايانا هيد مثل هرسال وسو قاسمي على الدكتر شبكة دوركة عالمي قاعد عيق دوت كوم مغلاد ابوه اللي حرونتا قبل كعين.